barikas uu doontaan way joogan maanta gabay wala soo gaaray xilligiisa wala garay ma jeedeen inaad tahay waslaatahay wala garay inaad waadi bari wada tagaysaan eh oo waajibkiin yahay kulaag keebka waalida eh waa kulaagnay maanta waa lagu laagay ha walwal iyo shalaytaad waqin weheshan doontaan eh waa la gaaray xilligaad walwalka iyo shalaytada weheshan doonaysiin hadda walwal iyo shalaytaad weheshanaysaan madaxweyne rabay aniga wala taraale adeer ma garabay aanu war xaliga u galaale wayaanbiyi walaalahay dhibaatada haysata waxa ku dhacay waayay waa la qiray inaan wuxuu sheegayaa saboolnimada iyo wax la-aanta iyo hoogga iyo silaca majirteenka haysta inay soomaaliya ka degi weyday boowe waa baabina boowe boowe haddaan anu ra-iisal wasaare noqon waayo boowe ma qadaynaayo buu gabayani sheegaya marka waa la baadhay soomaalia ka fadhiisatay waa la baadhay baadhitaan baa lagu sameeyey wixii kasoo baxay marka weye qodobadii kasoo baxay weye gabaygani shirkii la shiray majirteenka dhibka haysta iyo inkaartu meeshay ku dhacday wuxuu yidhi shir wareegay oy wada idlayd wadarba soomaali isweydiin waldaafay ma guud dood la wada yeeshay soomaaliya wajaabkii ku dhacay wiiqatadii gaadhay wixii ugu wacnaayay la yidhi warafka ayaa tuuray taariikh waa horeetiya haddeer walaalahaan taagan markii laysku wada geeyey wogii soo baxay eh warafkiiyo dadwaabeeyaha wadhida beeraya waxaa laysku wada waafaqay oo laysku wada raacay ma jeedheen inaad wada ka tahay doonta waalida waa la qiray inaad weheshataan weliye shaydaan waa la qiray inaad wagar tihiin waana soo galay waa la qiray inuu kuu sawiro wax islahaysiin waa la qiray inay warenwaryadu weyse kuu tahay waa la qiray inaad been wardiya walam tahaysaan waa la qiray wanaaggubay inuu yahay wadkiinnii waa la qiray inaan loo wanqalin wiilashiinnii waagii darwiish iyo guray hor wadkii leego waa la qiray inaad wiiqayaal wadar ahaydeene wanaagsana rashiid walamdayo weydinkii dilay waa la qiray inaad wada cunteen wabaradiinnii waa la qiray inaad wada cunteen wabaradiinnii waa la qiray inaad waa dambaba aamin waa tahay waa la qiray gumaysiga inaad weydihii tahay waa la qiray talyaanigu inuu ku wadaad yahay waa la qiray inaad weer qabtaan sharafna weydeen waa la qiray inaad weyrax iyo wahab ku nooshiin waa la qiray inaad khaa'innimo koombi koombadeed wad koombay maanta wadataan koombada waa horaba la sheegay koombada halkan maanta ku sheegsheegtaan weligeen baad koombadaa wadateen waana sababta maanta aad koomboy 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 hebel koombu wataa lacag buu naga qaatada lahaysaan waa la qiray inaad khaa'innimo koombadeed wadatid waa la qiray inaad sixir wax shiyo wada xabaashaan waa la qiray wax kuu daran inaad yeesho weliga hadda wax kuu daran adaa yeelay haddadan aad maduushaas kusoo jeediso wax kuu daran ma yeelin waa la qiray wax kuu daran inaad yeesho weliga waa la qiray waddadood garab martood widiinwad raacda waa la qiray wareentiyo qardiyo guray wadkiinnii waa la qiray markaad xumowadici wala saqayntahay waa la qiray wajaab inaad tihiin waana soo galay inaad walad shadaad diin tihiin laysku wada raaci khalqi waa horeeto rogmaday oo walaha jiray imaan waba daroro ooman baad wabax la doontaan kol haddaadse waxaad qaadid iyo wirrigtii weydid waxaan kuu qabtaa waaigu khalad iyo dambaab weyn daaroodna waa wada ogayaa magaclawaalkii haddii dagaal galaadna daarood ismaaciile waryaa daarood ismaaciile hay durugtay ceetiye waryaa daarood ismaaciile hay durugtay calatulla caleyk waxaan kuu qabtaa waaigu khalad iyo dambaab weyn daaroodna waa wada ogayaa magaclawaalkii welidkiin wasiir iyo haddaan ku walcamo sheego waqtabkaa wuxuu yahay falaash welad yuhuudeed wen niqdaani baa idin dhashay waydaan garanayn weligayna waa saamo odhan been la waaridi wax looma wiciyaanayn waa iga caaride dhulbahaantaa walaal kaa dhigto oo weligaa gaadaa dhulbahaantaa walaal kaa dhigto ood weligaa gaadaa isagoo wanaagaaga wadaad wiiqas leedahay niman baan ka wacwee caninkun iyo weygeed warsangeriga weydii wuu og yahay wadashadiinnii intaasoo waxyeelo oo sun iyo noqotay waabeeyo intaasoo waxyeeliyo sun iyo noqotay waabeeyo markii laysku wada geeyey buu waama ka ahaaday maxkamad wood cadaali ah baa jirto oo wadar la qiimeeyey go-aan waafi loo gaadhay oo waara noqon doona ah dadkan waa horaa maxkamad la saaray go-aan
waafi loo gaadhay oo waara noqon doona. Wareegtadii caddayd baan haddana ku sakaaro wari ah, murti kalena waa tay ahayd weer abwaan yidhi. Wax aadan lahayn wiilkayow laguma weynaado, waxaad waaye maashaba ninba, waxaad maaye waaye maashaba nin laa weel isugu geysta. Halka haddaan idin fahansiiyo, qofki saami uusan lahayn hadduu cuno oo jaanasiyo ku helo, miisaankeedana uuna lahayn maalinta la qabto, bannaanka uga baxaya. Sidaa darteed waajifo nala siman hadda majeer dheen baa la yidhaahdaa. Daarood hoggaankiisu majoor tigu noqonaya waa ogaadeen weligaaba buudbuud. Haddaad marka maalmo wax noqotid, dee maalinta lagu yimaado dhegta dabeeda lagugu dhufo waa lagaa awood badan yahay. Sidaa darteed waagaa miyuu ogaa, iska sii maalmaal buu leeyahay, galbeed baanu ku maqanahay. Laakiin waxa aad wadooda ninka xaq u leh unbaa gacanta ku dhigi doona, majoritiga ah ee kaa ragannimada badan ee kaa dagaalka badan ee kaa dalka badan, halkii bayna maraysaa maanta. Intoo kale wuxuu sidoo kale wuxuu leeyahay waamo iyo jubbalayn dhulkaas ka sii joogjoog markaan imaado dhintan kugu dhufan doona. Waa 30-40 sano ka hor weye, today sidii un weye. Murti kalena waa tay ahayd weer abwaa yidhi, wax aadan lahayn wiilkayow laguma weynaado, waxaad waaye maashaba nin laa weel isugu geysta, waxaa taa ka dhigan waama layn oon wareegsado. Waan ka wareegsanay hadda, waama way ka tageen. Waad ka guuri ama waan ku dili, waan ka guuri ama waan ku dili, wixii ma jeerteen ah waan ku dili, way ka guureen. Weligayna zaa waama odhan been la waaridi eh, wax lauba wixii aan ahayn waa iga caariye eh. Hadalkaa wareegtada ka day qodobka waa kow, akabadu hadalkaa qodobka kow baad fiirinaysaan oo ku calaamadsi. Hadalkaa wareegtada ka day qodobka waa kow eh, waa la qiray ma jeedheen inaad tahay waslataa eh, waa la qiray inaad waadi bari wada tegaysaan, inaad ka dhammaanaysaan jubooyinka iyo dhulkan iyo waama iyo waxaasoo dhan oo bari kasoo ooyi doontaan. Way joogaan maanta, gabayga waa lasoo gaadhay xilligiisi. Waa la qiray ma jeedheen inaad tahay waslataa eh, waa la qiray inaad waadi bari wada tegaysaan eh. Oo waajibkiin yahay kulaag keebka waalida eh, waa ku laagnay maanta, waa lagugu laagay. Welwel iyo shallaytaad waqin weheshan doontaan eh, waa la gaaray xilligaad welwelka iyo shallaytada weheshan doonaysiin. Hadda welwel iyo shallaytaad weheshanaysaan. Madaxweynaha rabe aniga wala taladaadana ma garabayaanu war xagaugaalaa. Wayaabayi walaalaha iyo dhibaatada haysata waxa ku dhacay waayahay. Waa la qiray inaad alla qosol badanaa, waa la qiray ma jeedheen inaad tahay waslaa tahay, war waa la qiray wiidu ma jeedheen, waa la qiray ma jeedheen inaad tahay waslaa tahay, waa la qiray inaad waadi beri wada tegaysaan oo waajibkiin yahay kulaa keebka waalide, welwel iyo shallaytaad waqin weeshan doontaan. Wax dhambaad xaglaha wiibsatay ood waaday walaxdii eh, wax dhambaad wajiijiday sidii, wax dhambaad wajiijiday dhurwaa weyd cunoo kale, wahab iyo wax badan baad tihiin wey, wahab iyo waxaad nagu tihiin weysar gooni eh, sidii weer halaaqay oo naflaha laga wareynaayo. Wid qofkan ku odhan waa hubaal inaad walaaqdaan ee wejigooda gubay waad rogtaan beesha weligiin. Maantadan wax dadka waalayasoo idinka ma aha ee ceebta sidoo jiidaya, wejigooda gubay waad rogtaan beesha weligiin. Soomaaliya wareerkaa ku jira waa idinkoo qure, warbaldaya wuxuu morgan wado waad wadareenteen, waraabihii fakaday baad haddana qudhac u waabteen, walaa xawlaha laga qabsaday saad u walafteen. Wasiirkii siyaad ee ahaa wiilka gabadhiisa, rag waxaad lahaydeen intuu weerar soo geliyey, markii wadar la laayay ee nag iyo wirixda loo qaaday, markii wadar la laayay ee nag iyo wirixda loo gooyo, wadna weyne waa cabdi bilow wuu siisiiye, orodku waa jaafkii ku tegi, orodku wajaabkii ku iman waab dhexdiinna ah, wakab urursi buu hadda wakab urursigii baad haddana wada tidhaahdeen keenayana hubkii ugu wacnaa way u soo diri
isweydaamintii buu mar kale waama soo geli eh. Markaasuu wadkoodii helaa lana wajaafaa eh. Wayaakiya waxaa lacag gurteen baan wakaa odhan eh. Waaye dhaqaalaha markaa idin ka dirayo Jubbaland iyo dhulkan ay tegaysaan waan idin ka wada qaadi doonaa. Maanta waxaan ognahay dagaalka horta idiin sheegay Jubbaland baan idin kala dagaalamay. Ganacsadayaashoodii oo dhan baa bilaayin doolar ka ururinay. Idanagu galbeed dhulkaas ka nimidnay, hawlaadagana ka soo baxnay. Kani waa sahalo kan waa la yaqiiqaana kuwa la aqoon ma soo wadaay dhegaysta marka waxa dhaqaalaha intan ka qaadan bari ku diri bari leeyahay warabwaanka ka daawicitaanka laga daawicitaanka warabwaanka ni wuu soo baraynayaane way wicitaan ma nafsigaaga wicitaanka wartada kooda joogsa shaashada gargaraaca loo sheer gareeya